waxaan ku oran lahaa mudane madaxweyne mudidii joogtay waxa aad qabin kartaa sabad qabtay in kursiga insha Allah baa waxaan taanis ka waxaan hal siyo in qof kale oo waxaan macnihii isbitaal bal umadan dunidu dacaladeen gubanayso sidoo u maareeyay ilaa iyo COVID-19 ilaa iyo markii ay dhacayeen dhibaatooyinka faraha badan dalka ka dhaceen sidoo dalka u maareeyay baan haysanay imi kana waan baqti gaarnimada xalaal wax wada kaan ku hayna majdo marka ilaahay intaan aha u calfo dibna yuu nagu soo celinay sanadka cid kale meesha wada ka loo diiday inaad lagu daraa awr yaa intaan inaan muuso iska imaanso marna baad inaan nagu soo noqon iminka mashaakirkaagii ummadba la yaaban tahay inaad wax iswada haysta miyaynu arki jirin dawladu sidaayo dadkuba imika dadku ummadu way suranta marka ilaahay ilaahay intaan aha u calfo deenaan mar labaadna haddii aan nagu soo celinno waxaan ku leeyahay mabasi wada kuma basi jirayba wixii kale sida ay sharafta iyo karaamada iyo cirdiga iyo qaranka qaranka wanaagsi ay ku jirto wax aan waan qaba in maanta musabbixi madaxweynaha sharafdiisu inay tahay in maanta sarreexin aad iyo aad baan u jecelahay annagoo reer Jabuuti oo Jabuuti ka nimid madaxweynaha iyaguna madaxweynihii Jabuuti yahay waa kaayagii labaad weeyaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo wax ka weydiin doono aragtidooda ku aadan sidee u arkaan iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi mar labaad ku soo taago jagada musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliland mar labaad iyagoo arrimahaasi ka hadlaya shacabka reer Soomaaliland waxay yidhaahdeen dee horta madaxweynuhu wax weeyaan sharciyan wax weeyaan xaq buu yeelanayaa inuu wax weeyaan mar labaad soo noqon karo oo dee wax weeyaan waa sharciga wax weeyaan mar labaad siinaya laakiin wax weeyaan isbedelku wuxuu rajo geliyaa wax weeyaan shacabiga dalkuna wax weeyaan xaalad adag buu ku jiraa oo wax weeyaan ummadu way kacsan tahay marka waxaan anagu fikiraa halka aan soo jeedi lahaa mudane madaxweyne mudadii aad intii aad joogtay waxaan waxaad qaban kartaa waad qabatay mudaxilaadkaagu waxa uu dhammaaday adigoo inaad soo noqotid waxa weeyaan sharciyanta xaq baad u leedahay oo soo noqon kartaa laakiin isbedelka ayaa wanaagsan waxaan ku oran lahaa mudane madaxweyne mudadii aad joogtay waxaan waxaad qaban kartaa waad qabatay kursiga insha Allah baa waxaan taanis ka waxaan hal siyo qof kale oo wax weeyaan macnihii isbedel bal ummadan iyo wax weeyaan dalkan iyo dadkan wax weeyaan rajo wax weeyaan geliya ayaan oran lahaa insha Allah marka madaxweynuhu intii uu joogay uu ku maadsan yahay waxaan oran lahaana mudane madaxweyne wax weeyaan adigoo dee xaq u leenaad teermkii labaad wax weeyaan aad soo noqon karto wax weeyaan madaxweynuhu wax weeyaan laba jeer wax weeyaan uu iska sharxi karo xisbiga dhexdiisa haddana ummadda kale wax weeyaan jaansi fursad sii dee wax weeyaan ummadan wax u baahan tahay in wax weeyaan ummadda wax weeyaan dalku xaalad adag ku jiraa ummadda wax weeyaan qof isku hayn kara loo baahan yahay waxa loo baahan yahay ummadan dee dabkan hareeraha kaga baxaya wax weeyaan cid baqtisa loo baahan yahay ilaahay ku guuleeyo marka insha Allah madaxweynuhu waxaan ku leenahay intii aad haysin wax weeyaan waad ku maadsan tahay imikana insha Allah chaanskii fursadda dee haldoorka kale ee xisbiga wax weeyaan ka tirsan ee wax weeyaan mudakarka ah madaxweynuhu wuxuu joogay 6 sanadood baan u maleynayaa iyo dheeraad 5 sanadood horena uu joogay in laga barto iyo in aan anigu ka ogaan karo intaba dee waan fahansanahay markaan su'aasha isku taaga waxa weeye kuma taageersan inuu mar labaad soo sharaxo inuu kursiga banneeyo kulmiye oo cid kale soo sharaxdo oo cusubi ayaan aad u jeclahay marka waxaan ku sababayn lahaa madaxweynaha mar haddii 2 sanoodna lagu daray 5 sanoodna aad joogtay musharaxnimadaada maanta cid kale oo kaa firfircoon oo halka aad soo gaadhsiisay ka qaada uga tanaasil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu mar labaad soo sharaxo waan taageersanahay waxaan ku taageersanahay qolo kuma taageersanahay waxaan ku taageersanahay dalkan siduu u maamulay ee cadowga ilaaliyay ee isu garab taagay waqtiyada adag ee lagu jiro dunidu dacaladeenu gubanayso siduu u maareeyay ilaa iyo COVID-19 ilaa iyo markii ay dhacayeen dhibaatooyinka faraha badan dalka ka dhaceen siduu dalka u maareeyay sidaasaan mar labaadna u codaynayaa hadaan dhibanta noolahay marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waa haliyay qaran weeye waa haliyay qaran mar labaadna waa la dooranayaa annagu waa dooranayaa dalka cadowga ka ilaaliyay baana ku dooranayaa marka horeba ayaynu garan la'naa markuu soo raan lahaa oo wixii aynu dooranay muxuu ahaa odag ilaahay inuu xariisto run buu sheegay mood iminka la garan lahaa wixii berigii hore la doortay wax alaala wuxuu ahaa uma dibeyn madax iskula jirtaa marka aynu ugu soo celinay inaad adeere Muuse waqtigaaga ugu dhamaaday ilaahay aan ka dhaafiyay inaad adeere mar labaad aan ugu soo noqon iminka aad aragtay inaad adeere berigii sinaayo dhereg baan ku jirnay dadku ba dhibi raqbay ahaayeen oo magaalada baan barbaan haysanay iminka waa baan baqti gaarnimada xalaal wax wada kaan ku hayna majdo
مركاين إلى حين تانا هو عالفو تبنا ينوس علينا سنة كا اتكلم ما شو تكلو دي تي أنا رالو قد راو يا إنت هلا إلى الموسى وسكي ما أنسو مرنا بعد إلى رنو قصون نقول إما كان مشاكر كا قوم ما تبلا يا بنت أنا رو وحس ولا حاس تمي نارك تين دودي سايو تتكبوي مك تتكبوي ما تبوي سرنتا مركا إلى حين رانت أنا هو عالفو تي أنا مرنا بعد هدي ينوس علينا وعم كلهم بس يقولك ما بس يصير يبقى إن هدان كهذا درين كي جاء دورشنا مدحونها عم بترسك مدحون وقول إيوه الركيس اللي حديثة إيوتا مدحتوه يدبا وان كنت أقرب سنة مدحون المرة بعد الصوش رحى صوب بدن وان كنت أقرب سنة إنه ويشيران إن وحيابها ده اللي جودي دين وحيس لا يترتن كذا بمركو هلا أيام بصوص صحي كراء إن قطب كوكو بعدين أدي أدو تأقرب سنة وحويان هل كان أنت أجنبي ما أنت واقف مدا برحدة خيرية ذا إن هذه الحكومة دي هرس سيران يعني مدحون السيران يوسي شغلة ولا يبين لعبة هرت مدحون وح آدي يا دقو في عيني وحكم بدا كو إن هانتي دا ددوينه أنا يصير ده غير اللي يبسن أم بوا هانتي ددوينا أو أنتي وحلك هيستي اللي يبسن دي مشرتو طلباتو حويا دمان هانتي دورة دورنا هدي وسارت هاي أي هدي مدحتوية هاي يا هدي هاي دمان وسارت هردن يجوبها إن ددوينو لا ينردم يجنوا ودي بهواين في عم بالجسمي هذا يتهاي عيدا كوردن عيدا كتبرد سمالا هذه بولس تاي هذه قرن تاي لبضة بوس في عم بولس تاي مدح حين مر لبعض صار نقال لنا وحيا باي الرك ها قلدنا ادوس كم عارضي أنا اسكت صار صح وحان قبه قط أرتا حول واحد في عين كم عين لبنت يمعك حنا ملايين مدحوين شو السنة لدور تاي ولا ما تاي بس أنا لو كردي واصلي اسكت صنا سمالا انت هذا ورا وانا سرعين وقول شيرين بس كم بدك كردي ويا بلا غادا من كويس العيون حبيبنا في الوادي وبس العيودي ربنا أصلنا ده مدحون شروق مال قبائل هسك الله أستو وحي كله سد شرفته يا كرامة يا عرديجة يا قرن كد إن قرن كي وناجي سوي كتير توح عن وان قبه إن ما أنت مصاب بحي مدحونها شرفتي سوينا تهاي إن ما أنت صريحين وايو وشي أمض حكوا في عين يسبدل يسبدل حكوا في عين وشي عصبنا يمادة وقبض قفكو قبضتو حسنا كسي في عين قفكو حسنا دردرله إنه بدراه ودرت كسي برت سيا مقاضه سيا يعني سيا إنه هرب قا إنه نقاني عبد الرحمن هذانا يعني رجع له سي برت كسي مقاضي هذانا الفيالي هذانا السيرانيو هذانا موس ما كان وجه عصوا كروا وصلنا برت كسي مقاضه إيه في عند واحد كسنا دير في عين حوجات جديدة اللي أنا تشعر إنسان يين ما عمل خاص يرجع فنوبه هذا السيرين تلاقي تلقى فرنا قصك بدشة مر كان ما عمل كراجع يا لا وحسك بدله جمال كحول الدين تاني ذا قفوني واحد قروح بدن تلين تسعلي هاي سيل لا يدين حصه واحد قروح بدن تاين عم رايا واحد تبى الدسال إن والله رنتي إن هدي مدحونه كل يوم قاعد نشروه وواكن سعدة لبعض كبش بلاب مية ما ربع دوس شو راحوا إن هرت هنوك ما كروا من عظيم كانوا عظيم مايو سبب تو على حسنا إن يوم قدام ما ملكوا متشوقي ده وحي عقبات فربضا منه إن كده حلاي كم مركوا ده ومركوا ده دقالو حمر دقالو هاسبورد عاي ولي حدا سنة ضاد دقالو استحم بنو سامي دقالو لو هلكي وجو هو سيب وكاري تاريخ السومنا نبيت وامرك استحادة لي حدا سنة ضاد مرانيه iyo waxaan ku jirnaa iyo dood iyo ganacsiin baan ku jirnaa inta saddexaadna waxaan qoraysa kulli xaalada imku wadanka inuu ka taagay wadarkaysa dagaal soo gaaya jira dad dalku kala tagay waayo in waxaan ku laanoolay markii hore nabad gelin ku naaloonay noloshan iska ba hooseeyso laakiin in xaqii laanta jirtaankeed markaad eegto waxaad moodayn ku soo urtay gibigeeduba اسلام لامباد مدينة نقلنا إن قبلات بريغو كله إن حالاتها نقوده هنا كله بورت كنا ما هكون مركز دكتور مركز كله سامي هنا ها أو جيت بان المدحونة أنا نقول عدين هين وحنا نقول في التاريخ وسوما كل مدحوني سوما را وقولي تاني نقول إسا تدوين حو حنسي شرف لو الشقية يا إن مدحونة لو عليه سي قاموس يا أكيد يا ملقو يا شرف يا تحكلم بلا وايو ومدحونه أو كقريب قاطي wax soo saarkii wadanka iyo laamiyadii iyo dhaqaalihii iyo maacuuntii wax walba iyo ganacsigii ya marka lagu celiyana oo raha wallahi madaxweynaha horta 5 sano ee uu magaranaysay aan dooranay ee hore waxa la waxan ka faa'iidnay ma jirto wadankii dhibaato galiyay wadankii dhaqaalihii baa hoos u dhacay wadankii wax weeyaan magaranaysay dhaqaalihii hoos u dhacay magaranaysay dagaal bilaabmay خلاف طن باي مدي ملحويني عدلة تشن مايو قف وحلو بهن يوم مضلة تلشنا يا وهم قرنا يساعي جد وحيد ثلا دت خلا يا لنا يا بركة ملحوي هنا وحنا له تشن تاي سنو وي كارم ما تاي عدي خلا إن صوحول إنه بركة نمك ها عصوب يدم بي أيو نينو ونكسك حلون دون إن شاء الله
أنا وحنا نشعر هاي مدحوينا هاي جا سامارنا إنه مر لبعض يمر صدحات يمر أفرادا وكل نقطة أدي أدب نشعر هاي أنا قرر شبوتية أو شبوت كرنيد مدحوينا هاي جونا مدحويني شبوتية هاي وكايا جل بعد ويان سلاي نبت قليل مدحونا سما سمال لاندي مظهر مصبيح سما عشان تسرق قد بينا يستأنو قرت واحد لي مر كريج كهاللي قف اللي بري يجي سكهاللي سما أنا ما كريان تي ذكهاللي قرت مصبيح مانتا waddan ki waaragtaan waxa ku jira in qallaasiyo adigu deejab hadayeen wax sabaysan waaragtaan waxa kaliya maanta waddanka loo baahan yahay xalkii nabad si loo gaari laan Soomaa anigu mudan musabbiix waxaan leeyahay maanta adigu saan ugu dhaaf madaxweyne shantaadi sano wadaysatay oo kada de waxa aad naga cunin kareysaa naga cuntay madaxweyne kaadi dawladdu waxa u tiri kareysaa u tartay waddanka waxa u qaban kareysaa qabatay shantaadi sanada dhamaaday labadii sano la sheegayay deeyin lahaa waxa weeyaan in baalkii yaa anigu ma garanayo xagga siyaasadda kuma bidno horta ilaalaha waxa de sharci sharci iyo xubun kuma fadhiyo horta madaxweynaha kasta loo kordhiyay madaxweynaha kasta xaq u leeyahay loo kordhiyay waayo shacabkiisu baa kasbanaya shacabkiisu baa go'aan uu soo baxay Soomaa marka madaxweynuhu waxa ku leeyahay labadaadi sano imi ka wax yar baba kaaga haray badankiisu uu tagay sida madaxweynuhu ugu dhaafo nin kale oo deecid kale dalka badbaadisa ha loo doorto aniga wadanka aad la arkay madaxweynaha anu madaxweynaha ma dooranayo way wadankii soo way gubanaysa dalkii khilaafaad baa ka jira jabhada dilaacay waxaas oo xukuumadda soo marka anigu madaxweynaha ma taageersin mar taageeri waxaan taageeriyaan cid kale oo dalka wuxuu qabata shan sano tii waxaan ku diiday shan sano waxba ma sixir barar baa jira waxa jira shan sano waanu yaa yaa anigu waa marka anigu madaxweynaha ka soo horjeedo madaxweynaha anigu doon madaxweynaha Soomaaliland laakiin ma dooranayo markii hore aan doortay laakiin mar labaad ma dooranayo anigu aad iyo aad baan walaal u taageersanahay marka labaad madaxweynuhu isu soo taagay xilka madaxtinimo ee qaranka xisbiga kulmiye waa xisbigii guusha laba jeer ayaa wuxuu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka maanta marka wacdiga iyo wadanka la eegana labada xisbi ee kale Faisal iyo Cabdiraxmaan Ciro marka ay noqoto anigu waxaan muwaadinsan oo wadani dhab ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waayo qaranka sidoo u difaacay xagga cadawga bariga inaga soo duulay ciidankii uu dhisay wax qabad badan iyo qabanin balse qarannimadii guud ee dalka uu ilaaliyay Rabila Ahmed Iriye Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121